kulanti wanaagsan daawadayaal soo dhowaada waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobadaaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo gaaray magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya halkaasi oo uu kula kulmayo ama uu kula balansan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo muddooyinkii la soo dhaafay aysan isku fiicnayn ama xurguf siyaasadeed ay ka dhexiisay waxaan eegi doonaa kulankaasi wakhtiga uu dhacayo iyo waxyaabaha laga filayo in kulankaasi looga hadlo iyo natiijada ka soo bixi karta sidoo kale waxaan eegi doonnaa xamaas oo si adag uga hadashay dilka carruur uu dhalay hogaamiyaha siyaasadda ee ururka xamaas ismaaciil haniya isaga oo sheegay in dilka wiilashiisa aysan waxba u dhimaynin ururka xamaas faafaahin ku saabsan ayaan eegi doonnaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka weli ka socda magaalada khaza iyo xabadjoojinta oo laga cabsi qabo in ay dib u dhacdo amaba ay burburto iyo sidoo kale booliiska soomaaliya oo sheegay in khatar amni aysan ka jirin magaalada muqdisho xilli muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhaynta arrintan ku aadan ay taagnayd soo dhowaada qodobadaasi oo dhan ayaan iigi doonaa muuqaalkan lige sar shiere garey lana wadaag saaxiibbadaada wixii aragti ee kaaga baxayna qaybta hoose ee faallada ama commintiga nogreb waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad sabskribe saarto janaalkeenna aadna furato gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad u hesho ama aada ula socoto waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta u safray magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya isaga iyo wafdi u hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh iyo wafdigiisa ayaa ka degay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya madaxweynaha ayaana halkaasi kula kulmaya ama kula ballansan madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed sidoo kalena madaxweyne shariif uu baraha bulshada ama meelaha fagaarayaasha uu ka dhaliilayey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xogaan helion ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku kulmi doonaan ama ay isku arki doonaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne shariif sheekh axmed waxaana kulankan dhexdhexaadinaya وحنا كنا كان قيب كأه أنت بدن حل بانه ذم الدولود أو يجنا ايه كوس وجن مجال ذن يروبي ايه عاصمة الدل كينيا مدعوني هراء الصومال يا شريف شق أحمد أيها تن إمرك اي الدبلوط دورتي مدعوني حسن شق محمود وعوق دليل سنة هنان كودولد وهو جامين يو يتلابوين كي أو ايه قاضي أو أي أجو هراء يسا وح كبدل كدستور أو إلا يحد سياسيين تا معارض كأي كا أما أي كسهور جدا مدعوين حسن شق محمود أيها هاد دون انو اسكح ليو سياسيين تن انكستو هاد لو اركو كولن كفرم اما الشركة كرع نيروبي كلًا بلاد أي هل كاسكو يا لنا يعني مدعون حسن شيخ إسيدو كلا مدعون الشريف شيخ أحمد سبب تناوحل كل شيء إن أي جران سياسيين كلا أو كأركد دوان مدعون حسن شيخ محمود أو جده هدلك دبده كوسو أو حتى جوجا مجالد النيراوي أي عاصم هذا دلك كيان جذو سياسيين تعسي وسن كلًا كدل بن مدعون حسن شيخ محمود وعروسين مضان إن ما المكهر مدعون حسن شيخ إسيدو كلا الشريف شيخ أحمد أي إسكو أركان dalka boqortooyada sacuudiga halkaasi oo labadoodaba ay u tageen inay soo cumraystaan halkaasi ayayna ku kala warqaateen waxayna ku ballameen inay yeeshaan kulamo kale oo gaara marka ay cumrada soo dhammaystaan kulankaasina waxa uu suurto galay in maanta uu ka dhaco magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya xogaha kale oo aan helayno ayaa werinaya in suurtagal ay tahay in madaxweyne xasan sheekh inta uu ku sugan yahay kenya inuu halkaasi kula kulmo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeedo dowladdiisa ama diidan arrinta waxkabeddelka dastuurka oo uu ugu horeeyo ra-iisal wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyre iyo siyaasiyiin kale kulankaasi isha ayaa lagu hayaa waxyaabaha ka soo baxana halkan ayaad kala socon doontaan wararkaena kale hadaan eegnana xamaas ayaa si adag uga hadashay dilka caruurta uu dhalay hogaamiyaha siyaasadda ee ururkaasi ismaaciil haniya waxaana duqayn ku dilay ciidamada cirka ee israa'il hogaamiyaha siyaasadda xamaas ismaaciil haniya waxauu xaqiijiyey in saddex ka mid a wiilashiisa iyo afar caruur ah oo uu awoow u ahaa lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay magaalada khaza warbaahinta xiriirka leleh xamaas ayaa sheegtay in gaariga ay la socdeen wiilashaasi lagu weeraray xirada al-shaati oo ku dhow magaalada kaza haniya ayaa sheegay in dhacdadani aysan waxba ka bedeli doonin mowqifka ururka xamaas oo dagaal adag kula jira ciidamada yahuudda ee israa'el sidoo kale wuxuu sheegay in arintan aysan waxba ka beddeli doonin dalabaadka xamaas ee wadahadallada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojin ah militeriga israael ayaa sheegay in wiilashan ay ahaayeen xubno ka tirsan garabka militariga xamaas sidaasina ay u beegsadeen oo ay duqaymaha ugu dileen wiilashan wiilashan ayaa la sheegay in ay u socdeen xaflad qoys oo ay ku xusayeen maalinta koowaad ee ciidulfidriga oo shalay ku beegnayd ismaaciil haniya ayaana u sheegay talefishinka aljaziira in saddex wiil oo kale ah haasem amiir iyo moxamed ay ku sugnaayeen khaza intii uu dagaalka socday balse ciidamada cirka ee isra'el ay duqayn ku dileen bayaan ka soo baxay ururka xamaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in afar ka mida wiilashaasi oo uu awoowe u ahaa haniya oo kale ah muna amel khaalid iyo razan ay ka mid ahaayeen dadka lagu laayey ama lagu dilay duqaynta militariga isra'el ay ka geysteen magaalada khaza haniya ayaa sidoo kale sheegay in warkan uu maqlay xilli uu buuqanayay dhaawacyadii falastiiniyiinta ee loo qaaday in lagu dabiibo caasimadda qatar ee dooxa oo ah halka uu degan yahay hogaamiyaha siyaasadda ee xamaas cadowgu waa dhalanteed haddii uu u maleeyo in ay beddelayso mowqifka xarakada caruurteeda oo la beegsado marka la gaaro meesha ugu sarraysa ee wada xaajoodka ama xabajoojinta iyo ka hor inta aysan xarakodu soo dirin jawaabteeda ayuu u sheegay ltelefishinka al-jazeira isaga oo caraysan militariga israa'el ayaa sheegay in ay ka takhalluseen saddex ka mid a saraakiisha garabka militariga ee xamaas ee ku sugnaa bartamaha marinka kaza iyaga oo intaa ku daray inay yihiin wiilal uu dhalay ismaaciil haniya war-saxaafadeedka laguma xusin dhimashada caruurta uu awooga u yahay ismaaciil haniya hogaamiyaha ururka xamaas iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojin ah madaxweynaha maraykanka joy biden ayaa wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalka u diray madaxa c i a da maraykanka william banis soo jeedintii ugu dambaysay oo xamaas ay sheegtay in ay falanqaynayso ayaana lagu soo waramayaa inay ka mid tahay in la sii daayo afartan la hayste oo israa'il ah oo lagu haysto khaza kuwaasi oo lagu beddelayo sii daynta sagaal boqol oo falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada israa'iil ismaaciil haniya ayaana lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha guud ee ururka xamaas waxaana uu ahaa xubin caan ka ah دق دقة كتن إنسانة سجال بقول إسديتنكي وعنا لو دورتي ماذا حفيز كسياسة إحماس سنة كي لا كنت ضبي تونكي وزارة أريمة هديبدة أمريكا كا أيانا كنت المامتي أرجع حيسو سنة كي لا بدك كنت تونكي ما إيه إيه قويس كحنية اللي إيه جود له دجال كصعدة wiil kale ayaana la sheegay in la dilay bishii febraayo halka walaalkiisa iyo wiil uu adeer u ahaa la dilay bishii oktoobar ee sanadkii hore <muchos> waxaana ku xigay wiil uu awoobo u yahay oo isna la dilay bishii nofembar ee isla sanadkii hore israa'el ayaana waxaad moodaa inay si gaara u beegsanayso hogaamiyaasha ururka xamaas caruurta ay dhaleen iyo kuwa ay waalidiintu u yihiin haddaba waxyaabaha ku soo kordha dhammaan wararkan aan idinla wadaagay halkan ayaad kala socon doontaan muuqaalkan like saar sheer garey aragtidaadan qeybta hoose ee faallada noo gureeb subskribina noo saar janaalkeenna si aad u hesho warar kasta oo aan halkan ku baahino